maamulka jaamacadda Golis ayaa munaasabad sabootina u sameeyay ardayda sanadkan ka baxaysa kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacaddaasi Golis waxaana ay daarareen maamuuskani mahadnaq iyo macasalaamayn ku aadan dadaalkii ay sameeyeen intii ay wadeen waxbarashada iyagoo sidoo kalena si tabarucaad ugu adeegay bulshada waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis hormuudka kulliyadaha jaamacadda Golis macallimiin murashax Filstan Xuseen Khaliil iyo ardaydii loo sameeyay munaasabadani waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis murashax Filstan Xuseen Khaliil macallimiin iyo waliba xubin ku hadashay afka ardayda iyagoo dhammaantood ka qayb galay munaasabadaasi waxa ay isku mid u hambalyeeyeen una bogaadiyeen ardaydaasi waxa kale oo aan sheegay inaad tihiin safiiro bulshada u matalaya jaamacadda Golis oo fidisaan waxyaabaha kala kulanteen jaamacadda sidii ay macallimiintiina idinla shaqeeyeen si maamulka idinla shaqeeyay taasina ay qayb ka qaadato sumcadeena waxa kale oo ay jaamacaddu doonaysaa inay sameyso networking oo sameysa ardayda jaamacadda ka qalin jabisa alumni loo sameeyo oo mid hablaha iyo mid inamada ah si hadhow toole ay soo caawiyaan waxyaabo badan oo kala faa'iideystaan fiilka aad barateen waa fiil qiimo badan waa fiil aydaan lacag badan ka heli doonin laakiin waa fiil u baahan qalbi jilicsan waa fiil u baahan dad naxariis badan waayo waxaad u shaqaynaysaan dad aan codkoodu meel dheer gaadhin waxaad u shaqaynaysaan agoomo waxaad u shaqaynaysaan naafo waxaad u shaqaynaysaan hooyo maadaama arrimaha aad ka shaqaynaysaan ay tahay arrimaha noocaas ardayda haliyada ay caawa aan u mahadnaqayneen ugu mahad celinayna runtii shaqada quruxda badan ay qabteen sanad iyo 2 bilood oo kaamila waxay wadeen inay field placement ay ku maqnaayeen ardaydaasi 6 bilood waxay si toos ah uga shaqeynayeen community-ga oo waa case management-kii iyo community placement-kii labadii waxay toos uga shaqeynayeen xaafadihii 6 bilood ee kalena saddexna iskuulada ka shaqeynayeen saddexna waxay wadeen maxaan ku raadayay institutionada kala duwan ee NGOs ka la shaqeynayeen runtii ardaydaas waxay soo qabteen wax aad u weyn oo ay tahay lagu yiraahdo waad mahadsantihiin wadankii iyo dalka iyo dadkaba waxbaad ku celiseen wixii aad barateen ee aanu idin barnay ee aanu muddada 3 sano aanu u wadnay inaad barataanba runtii sidii loogu talagalay baad uga soo baxdeen waxaan filayaa maanta cid kasta oo maanta jaamacadda qaranka la jabinayso inay shaqo wanaagsan qaban doonto insha Allah shakiga ma jiro waxa kale oo adana fursadan ka faa'iideysanaya aan ku mahadinayaa dhammaan degmooyinkii nala shaqeeyay wasaaradihii haday tahay wasaaradda masaf wasaaradda arrimaha qoyska wasaaradda dibdejinta maxaan ku radaa wasaaradda NDRA ama NDRA-dii hore hadda marha laga dhigay kullu dadaal badan baa soo gasheen bartay inaad timaadaan oo shahaadooyinkeedu guddoonsiiyo kullu wada dheer baa soo marteen ardaydu markii qalin jabinaysay ay marxaladan joogaana kullu su'aasha ugu faraha badan ee isweydiiyay waxa weeyaan su'aasha ugu faraha badan ee isweydiinaya waxa weeyaan talow shaqo maad heli mise shahaadad mise waxbarashada sii wada labadaas su'aalood ardayda isweydiinaysa waxaan oran lahaa walaalayaal waxaad idinku isweydiinaysaan waxa ka muhiimsan wuxuu Ilaahay idin qoray baa ka muhiimsan waxa idinku isweydiinaysaa marka taladaan idin siinaya waxa weeye in aad aqoonta social work aad ku soo celisaan professional ku soo celisaan in uu noqdo cilmi la mid ah medicine-ka la mid ah lawga la mid ah psychology-ga la mid ah sociology-ga oo kaliya aan ku ekayn hebel dhar buu baahan yahay dharsi hebel lacag buu baahan yahay lacag si waa in system-kan hebel dhar tiray system-ka hebel light tiray system-ka hebel dhaqaale tiray system-ka waa inuu bedelo oo nolol hagaagsan abuuro Yaxya Muuse Ibrahim Nairobi telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa